السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسور دواذا رومي in the kitchen وولاشي رومي إن له هاي قعمة فرن ينيت سافي كسور دواذا نوح إن الله هاي أنت إلى تشوك تا إلى تشوك أنت إيت من نوح الله يا هاي هذا أقومها تنتين سو بوقش دينا يا دير جلنتين إيه سبورت جينا هذا إني جم هذا إلنا ما تمحينا وضع ما تمحينا وضع ما شاء الله تبارك الله على فتنا أجيدا محان كسمي سي أسمي إلى فيرتبا halkan waxaan ku haystaa saxaabta maakarka rootiga lagu kuleysto ama toastiga lagu kuleysto rootiga toastiga lagu kuleysto ayaan maanta waxaan rabaa in aan ku sameeyo keeg yar in aan carruurta ugu sameeyo qaabka aan ugu sameynayo igala faa'iideysa insha allah saliid baan mariyay waxaan sameynayaa waan sii kuleysanayaa saliid calaashaad u tiisis iiga dhigin half cup caana ah ayaan ku daray ayaan ku shubtay weelka caanuhu caana qabuumaha kuleelna maahan waa caana meel dhexaada asxaabta waxaan ku shubtay 3 qaando oo saliid ah saa u jeedaan aad ayuu u fudud yahay weli ma ku tijaabisay inaad keeg ku samaysatid maanta wixii ka dambeeya ugu soo tur caruurta hal xabo oo ukun ah ayaan ku daray ukunta hal xabo kaliya ayaan u baahanahay asxaabta waayo wax yar ayaan sameynayna insha allah casiir yar oo ay iskaga casiirina ma ahan laakiin iskuulka ka yimaada wax yar iskaga afmacaystaan waxa aan ku daray sokor yar ayaan ku daray koobka markii 3 meel loo qaybiyo mee hal meeleedkiisa ayaan ku daray oo sokor ah ayaan ku daray asxaabta waan isdhex gelinayna sokorta waxba mashiinka iskama wasaqeynayno wax yar maadaama aan sameynayno gacanteena ku isticmaalayna wax yar oo ayaan qasayna in sokorta iyo ay isdhex galaan ee sokorta milanta ayaa rabnaa asxaabta dika sokorta dhowti way soo tagtaagmaysaa marka sokorta inay isku dhamaato caanaha iyo ukunta maasha allah si fiican aan isugu dhex qasnay markaan isku qasnay kadib asxaabta waxaan ku darsanaynaa burkeeni ayaan ku darsanaynaa maxaa seen ugu darsanaynaa hal koob oo buraan isticmaalaynaa laakiin see u isticmaalaynaa ayr ayr ayaan u isticmaalaynaa asxaabta siiro ayra halkan waxaan ku haystaa waa bikin baking waxaan ku darsay qaandada yar afkeeda oo ujeedeen ama xageeda dambe ayaan ku daray in yar ayaan ku daray masha allah daqiiqda waxaan sameynayaa waa hal koob laakiinse waxaan ugu darayaa tartiib tartiib ayaan ugu darayaa asxaabta si haddii aad hal mar aan ku wada shubno waxay naga noqonaysaa in naga adkaataa dhici karta marka mana rabno inay naga adkaato waxaan rabnaa inaan gacanta ku qiyaasana insha allah hadda inta uu yahay waxa aqasiisi ama qoyaanka aqasiisi insha allah marka wixii intuu kaaga badan lahaa waxaa fiican inaad u hadhowtid xagga gadaal aad kaga dartid intuu kaaga badan lahaa uu ka adkaan lahaa marka maasha allah tabaarakallah waa keeg yar oo inaba aan caadi ahayn oo aad u fudud ofin kaama rabo maasha allah tabaarakallah waa bahalkan rootiga lagu kuleysto maakarkan waxaa lagu kuleystaa rootiga lagu kuleystaa toasti maakar waan dhahnaa annaga aad ayuu u fududyahay asxaabteeda waad ka heli doontaan ilaa soo tijaabiya maasha allah tabaarakallah ofin iyo weelka ofinka dhaq iyo kan iyo maxaa kuu geystay dhaq dhaq aan ku dhahay fudeed maasha allah tabaarakallah aad u fududyahay caruurtina way ka heleen caruurta waxyaalaha waxsi hadduba wuxuu yaryahay ama qaabqaab kale u sameysanya wayba ka helaanba oo shaqadooda saasaan asxaabta ugu shubaynaa intaa hoosan saa ugu shubaynaa waxaan sameynaynaa marka waa ku daboolaynaa xagga korena sida hoosta kale u duleelaa hadduu xataa uu fuuro burku xagga sare naqaska wuu banaan yahay intaanteen meel uu ku kala baxo position wuu haystaa maasha allah tabaarakal maxaan sameynaynaa asxaabta 10 daqiiqo ayaan sugaynaa 10 daqiiqo ayaan sugaynaa hoos iyo korba wuxuu ka noqonayaa inshaallah maasha allah tabaarakallah ayuu ka noqonayaa waa kan asxaabta saasu noo noqda 10 daqiiqo kabacdii waxa aan ku iri maasha allah maasha allah maasha allah wallahi fudeed baan kuri fudeed iyo macaan buu isku darsaday waxaa isiri asxaabta uga faa'iidey bahalkan waxaa laga yaabaa in aan la fahansanayn in noocyo badan loo isticmaali karo marka maasha allah asxaabtaada caruurleyda la sheer garee baan isiri saas ayaan igu soo sheer gareeyey sheerku waxa weye post igu soo boost gareeyey wadankeena sheer laga dhahaa marka maasha allah tabaarakallah waa kan
waxaan ku shubayaa haddana intii u dambeysaan ku shubayaa asxaabta, intii u dambeysaan ku shubayaa intaasiba noqotaba. Laakiin dhib ma laha, waxaan ku yiri maasha allah tabaaraka allah way nagu filnaatay. Wali waxay ahayd iska afmiceysi, cunto ma aha, waxyar iska afmiceysi ahayd. Asxaabtu markuu noo soo baxay uu banaanka noo yimidna waa kan sidaan noogu soo baxay, ujeedaan quruxdaasuu noqday maasha allah tabaaraka allah. Wuu kulliyaha welito, aada buu kulliyahay. Bacdigii saa isku koy dhigay, waa kan asxaabtu markii dhexda laga kala gooyana saasuu dhexda way igayay maasha allah tabaaraka. Ujeedaan dhexdiisa qalaylka maasha allah tabaaraka, lamacaanka kaaga daran, fudeydka khafiifka kaaga daranba kaala arag uu iska noqday asxaabta. Waxaan sameynayaa marka wixii shukulaato cunayana shukulaatan ugu darayaa, u marmarinayaa, qofkii saa ku cunayana saasuu ku cunayaa. Marka maasha allah tabaaraka allah, waxaa ina leeyahay waa walaashin rumiyona la subscribe-ka naga ilaabina, noo share gareeya, commenti ku wareerigelintayda, like-ta dhac dhac nagu soo siiya. Maasha allah shukulaatada waa biyo kulma salka u dhigay, waa xabaya shukulaatada caadigeeda ku cunayeen rootiga, unba usoo kulleyn faanteen. بس ما شاء الله أساسا وأساسا أنا وجود الدار يا عروض الشوكولاتة بس كتجعلين ما شاء الله تبارك الله أنا وكل ماها وأسكا ضد يا رو وحيالا معانك وكه الآن ما شاء الله صحبت وحي إني قلت لك يا سداس إني بتقولي إني قلت لك يا ولا شيء إنه إن لك فإذا يسوى عن إن أردت أن يرتا إيه معان إيه فضت أن ما أنت إني سوى قلي إن شاء الله وحن إن تنفيذ يوجا فيديو لم يدعم كل مدونة ولا شيء رمي. إن لا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، في أمان الله.